isticmaalo basketballka, tenniska, orodada, dabaasha iyo dhammaan agabka, kabaha iyo qalabka ciyaaraha qaybahooda kala gedisan loo qaato. kooxaha waaweyn ee dalka si labis isku eg ay u helaan ciyaartooydooda marka ay ugu dhowdahay waxa ay ka soo adeegan jireen wadanka Kenya, sidoo kale Imaaraadka iyo wadamo kale. sidaas oo ay tahay waxa ay ku qasbanaayeen in ay iibsadaan oo magac ku qortaan dress ay caan ku yihiin kooxo waaweyn oo dunida ka jira. sidaas darteed ma jirin koox leh labis u gaar ah oo si ka soocan kooxaha kale loogu aqoonsan karo. markii ay timid A to Z Sports House, waxa ay kooxaha oo dhan u suurtagelisay in iyaga oo aan safrin, waqti badan ka lumin, qarash xooganna ka bixin ay helaan labis iyaga u gaar ah oo dalka gudihiisa lagu samaynayo qaabka iyo naqshadda dooqoodu yahay. ma jirto koox kale u labis ama astaan eg tan iyo markii ay hana qaaday shirkadda A to Z Sports House. A to Z Sports House waxa ay si muuqata door uga qaadatay welina doorkeedii u xajisanaysaa horumarka ciyaaraha dalka, quruxda kooxaha dalkeena ka dhisan iyo habsami u socodka tartamada waxgalka ah ee gudaha lagu qabto. labiska, kabaha iyo astaamaha kooxaha waxaa barbar yaala oo ay A to Z Sports House suurtagelisay in laga helo biladaha lagu mutaysto ciyaaraha, calaamadaha ay kooxuhu kala leeyihiin, qalabka difaaca u ah ciyaartooyga, kuwa xaragada loo qaato iyo nooc kasta oo agab isboorto ay ku jiraan kuwa garsoorayaasha. labiska iyo qalabka ay A to Z keento kuma koobna kuwa tartamada uun looga qayb galo, balse waxaa jira kuwa jirdhiska iyo alamintada loogu talagalay. labiska macallimiinta iyo kalkaaliyaashooda ayaa qayb ka ah A to Z Sports House. labiska iyo agabka ciyaaraha kaliya ma iibiso ee kooxaha iyo ciyaartooyduba waxa ay ugu buufisaa magacyadooda iyo astaamahooda gaarka ah. sidoo kalena waxa ay u abuurtaa una daabacdaa loogooyinkooda iyada oo adeegsanaysa shaqaale xirfad iyo waayo aragnimo ku filan leh. halka ay shirkadu gaarsiisay u adeegidda bahda ciyaaraha waxaa laga garan karaa ku qanacsanaanta macaamiisha ku xiran iyo kuwa cusub ee danaynaya in ay hadda ku biiraan. ku qanacsanaanta macaamiisha ee adeegga shirkadda A to Z si muuqata ayay sare u kacaysaa muddooyinkii ugu dambeeyay. sababtuna waa qiimaha jaban, tayada qalabka ay iibinayaan oo heer sare ah iyo hufnaanta howlwadeennada ka shaqeeya. tartamada ciyaaraha heer gobol iyo caalami ee dalkeenu uu ka qayb galo, gaar ahaan kuwa kubadda cagta, dhowr jeer oo la tirin kara maahe inta kale guuldarooyin ayaa ay la kulmeen oo dusha loo soo saariyay. sababaha inkastoo ay badan yihiin, haddana kuwa ugu badan waxa ay ahaayeen agabka ciyaartooyda oo liitay iyo tababar xumo. hadda maadaama ay suuqa joogto A to Z Sports House, waxaa iska cad in foolxumooyinkaasi laga xuubsiibanayo si tartiib ah. inkastoo ay shirkadu tahay shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay, haddana waxa ay marar badan oo aan tiro lagu soo koobi karin ka qayb qaadatay arrimo dan guud ah oo dhiirigelinaya ciyaaraha iyo horumarintooda. ciyaartooyda ugu caansan dalkeena iyo kooxaha ugu waaweyn waxa ay ku xiran yihiin oo ay ka adeegtaan A to Z Sports House, waana sababta ay mar kasta uga soo dhex muuqdaan qaybaha kale ee ciyaaraha dalka. sidoo kale waa sababta ay si joogto ah u mutaan ixtiraam iyo qadarin gaar ah. u fiirso marka tartamada la joogo, kooxaha iyo garsoorayaasha isku kalsoon waxa ay ku kalsoon yihiin A to Z Sports House. sidaas darteed ayaan loo arkaynin iyaga oo qalqalsan ama qajilaya. marka taageerayaal xamaasadaysan ay daawanayaan ciyaar xiiso badan oo ay dheelayaan
kooxo ku labisan darees ay soo saartay A to Z Sports House isla markaana ay taageerayaashu sii macaansanayaan daawashada ciyaarta. taasi waxa ay tusaale cadayn noqon kara u tahay heerka lagu qanacsan yahay wax soo saarka iyo adeegga shirkadda. si kasta oo dooqaagu uu yahay iyo qaab kasta oo aad u fakarayso, A to Z Sports House waxa ka go'an in ay ku rumayso riyadaada qurxoon. haddii aad si uun ugu lug leedahay ciyaaraha oo aad tahay tusaale, maamule koox, ciyaartooy, garsoore, kaaliye ama taageero weyn, ogow in adiga iyo A to Z Sports House ay guulihiinu isku xiran yihiin. sababtoo ah guushaada ayaa guushooda ah, guushaaduna waa midooda, oo haddii midkiin uu guulaysto ayuu kan kalena guulaysan karaa. A to Z Sports House waxa ay leedahay hadaf fog iyo hiigsi cad. shirkaddu waxa ay ku haminaysaa in ay daboosho dhammaan baahiyaha qalab, agab iyo darees ee ciyaaraha loo adeegsado si loo xaqiijiyo inta ugu badan ee ay suurtagal tahay in la daboolo baahida macaamiisha isla markaana loo sugo qanacsanaantooda. waxay shirkaddu ku taamaysaa in ay qayb libaax ka qaadato horumarinta iyo hagaajinta ciyaaraha. iyadadiilada shirkaddu waa in ay gaarto dhammaan gobollada dalka iyo wadamada Geeska Afrika si looga gudbo baahi iyo ciriiri qalab isboorti ku saabsan. way adag tahay in la qiyaaso heerka uu gaari doono horumarka ciyaaraha dalkeena marka kooxaha oo dhan, ciyaartooyda idilkood iyo dhammaan garsoorayaashu ay ka adeegtaan hoyga agabka ciyaaraha dalkeena ee A to Z Sports House.